saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka galmudugga ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed iminka ka taagan galmudug iyo qaabka ay u socoto doorashada ay gacanta ku hayso dowladda federaalk ee soomaaliya war saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka galmudugga ayaa waxaa lagu bilaabay dowlad goboleedka galmudug ee soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa in la wajahayo xaaladdii ugu darnayd uguna qotada dheereed dhibaatooyinka ka dhashay marin xumida hannaanka doorashooyinka inkasta oo si isdaba joog ah aanan u ifinaynay ficilada iyo faragelinta qaawan ee hoggaanka talada u hayo dowladda federaalk ee soomaaliya oo qorshahoodu siyaasadeed ku wehlinayaan tiro senataro iyo xildhibaano kasoo jeeda oo qorshahooda siyaasadeed ay ku wehlinayaan tiro senataro iyo xildhibaano kooban oo kasoo jeeda dowlad goboleedka galmudug kuwaasi oo hadafkoodu yahay carqaladaynta horumarka galmudug in la wiiqo habka nidaamka federaalka ee soomaaliya lana abuuro khilaaf iyo is-aamina darro ka dhex jirta bulshada iyo shacabka dowlad goboleedka galmudug si musharaxiintooda ay u boobaan doorashooyinka soo socda ee galmudugga intaa waxaa sii dheer go-aanka hoggaanka dowladda federaalk ee soomaaliya dhuuse mareeb uu ku geeyey ciidamo fara badan ee ka socda laamaha ammaanka ee soomaaliya iyadoo laga warqabin marna lala tashan madaxda dowlad goboleedka galmudug kaasoo ahaa mid cabsigelin iyo cadaalad darro ah ee si toos ah uga hor imaanaya qodobka 120aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka dowladda federaalk ee soomaaliya kuwaasi oo siinaya maamulada dalka awood buuxda oo ay ku qabsan karaan doorasho iyaga u gaar ah si waafaqsan dastuurka soomaaliya dowlad goboleedka galmudug waxay halkani ka cadaynaysaa in madaxweyne axmed ducaale geele xaaq difaacaya sharciga iyo danaha shacabka waxa uu ka soo jeediyey ficilada foosha xun iyo kuwa haatan ay hoggaaminayso dowladda federaalk ee soomaaliya oo si cad khatar ugu ah nabadda wada noolaashaha bulshada deegaanada iyo guulaha siyaasadeed ee galmudug dhaqaalaha iyo amniga la gaaray sannadihii lasoo dhaafay ujeedka siyaasadeed ee hoggaanka dowladda federaalk ee soomaaliya oo ah kala dirista iyo iska horkeenida waxay abuureysaa xiisado aan loo baahnayn iyo isku dhacyo hubaysan waxaa halkan baaq uga dareynaa dhammaan odayaasha dhaqanka ee la faray in ay soo xulaan xildhibaano gacan ku rumaysa waxaan ugu baaqaynaa in xaaladda hadda jirta ee galmudug aysan uga sii darin maadaama xukuumadda mas-uuliyaddu ay ka saarnayd ay iminka ka shaqaynayso in ay cawda u jirto duntii tabarta yareed ee isku haysay beelaha galmudug taasi oo keeni karta in beel waliba danaheeda raacdo mar haddii masiirkii iyo rabitaankii shacabka la rabay in laysku keeno boob dhac iyo cagajugleyn laysugu marayso tani waa boobkii aan ka digaynay oo caddayn u ah siyaasadda ismiidaaminta ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wadaan magaalada dhuuse mareeb sidaa darteed kadib markii aanu tixgelinay cabashooyinka badan ee ku saabsan xadgudubka iyo sidoo kale cadaadis loo meeldayin oo ka yimid odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ee galmudug oo door weyn ka ciyaaray xallinta khilaafaadka u dhexeeyey qaar ka mid ah qabiilada kadib markii ay isku raaceen ansixinta cabashada odayaasha loogana hortegayo habdhaqan doorasho sal u ah xadgudub iyo sidoo kale cadaalad darro madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waxa uu isbuucii hore ku dhawaaqay in uu si buuxda ugala noqdo kalsoonidii uu u qabay howlaha socda ee dhismaha maamulka galmudug oo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee soomaaliya oo wixii hadda ka dambeeya yeelan doontaa kaalin ay ku leedahay dastuurka dowladda federaalk ee soomaaliya ee kaga aadan qabashada doorashooyinka galmudug dowladda federaalk ee soomaaliya waxa ay muddo 8 bilood iyo dheeraad ah si buuxda uga fashilantay abaabulka iyo sidoo kale qabsoomidda doorasho galmudug sidaa darteed madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waxa uu magacaabay guddi farsamo cusub oo u xil saaran doorasho taasi oo keligiis mas-uuliyad buuxda ka ah dib u dhiska iyo sidoo kale dhammaystirka doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug 2020 marka laga hadlayo doorashooyinka ka socda galmudug ee dowlad goboleedka galmudug waxa ay si buuxda uga go'an tahay in lagu guuleysto qabashada doorasho hannaankeedu xor iyo xalaal yahay
loona fuliyo hab daahsoon oo waafaqsan dastuurka galmudug. Sidaa darteed, dowlad goboleedka galmudug waxay ugu baaqaysaa dowladda iyo ururada caalamiga ah ee saaxiibtinimada ku taageera Soomaaliya sida AMISOM, UN-ka, IGAD, EU, Italy, Ingiriiska iyo Mareykanka inay si dhow ula shaqeeyaan guddiga cusub ee farsamada dowlad goboleedka galmudug ee 2020 ayna siiyaan caawinaadii sidoo kale taageeradii lagama maarmaanka u ah. Ugu dambeyntii, si loo helo hannaan nabadgelyo, daah furan, doorasho xor iyo xalaal ah, waxaanu casuumaynaa kormeerayaal doorasho iyo sidoo kale hay-adaha warbaahinta si ay ula socdaan una soo bandhigaan dhacdooyinka doorashada ee galmudugga.